kamida bulshada ku nool magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay wafdi maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Laascaanood oo ka itimay koonfurta gobolka Sool ee deegaanada ay ka socoto shaqaaqada u dhaxaysa beelaha wadadiga gobolka Sool, iyadoo ay bulshada magaalada Laascaanood ay siyaabo kala duwan uga hadlay wafdigaasi oo amabaxay koonfurta gobolka Sool. waxaana hadaladoodi kamid ahaa sida tan: wafdida timid ee culus ee hoggaaminaya guddoomiyaha baarlamaanku, waxaan u arkaa wafdi wanaagsan, waqtigii loogu baahnaa ka yar dib u dhacday, laakiin si wacan u soo dadaashay labada beelada walaalaha meesha ku dagaalamaya. Ilaahay waxaan u baryay lahayn nabadgelyo dhexdhigo. Soomaalida waxaa ku maamada colaad wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Iyadoo gobollada bariga wixii ay ka tabanayeen aanay ka haynin xukuumadda Muuse Biixi, oo aada muddo inay noqotay xukuumad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen kuma ka soo jeedaan gobollada bari galbeed oo iska weylowday gobolladii bariga. Haddana wafdidaas way timid, dagaalkiina wuu qabooba maka wuu joogsaday, ciidamadan saaka way gaadheen ka timida ciidamada qaranka. Ilaahay waxaan ugu baryaya labada beelada walaalaha inuu beerkooda buraxdusumariyo, nabadgelyo ku soo dabaalo. Iyagana waxaan ugu baaqayaa in badan baa dagaalamaysayn, dagaalka waa Soomaaliya guul way ka gaari weyde, walaalooba iska joojiya dagaalka. Sool wafdidii saa ka baxday ee ka baxday gobolka Sool ee wada nabadeynta colaadaha ka dhex taagan labada tegeen gubaha baabuurkooda og, laakiinse waxaan ku rajo qabnaa wax khayr qaba inay ka soo saaraan, oo macnihi rajada ay qabaan u tageen iyo qaraabdii problemka ka dhex taagan dadka, ilaahay xankooda macnihi si qaar qabta ilaahay uga dhigo nabadna ay ka soo saaraan beelahaas ku hayaalka. Ka hadlayaa wafdiga u baxay meesha dagaal ka socdo labada beelood walaalaha ee islaynaya ee dirirtu dhex taallo, iyagoo aan waxbaba dhexool oo wax dhibaato aanay dhexool, balse shaydaan uu isku dirayo. Waxaan leeyahay wafdiga u baxay walaalayaal, waan sidii ugu wacan inaad ku soo dhammaysaan labada qabiil ee isku laynaya koonfurta gobolka Sool, inaad si waanwaana ku soo dhammaysaan, oo waxa weeyaan aan xigmadi ku jirin ama nuxuraan ku jirin oo walaaltinimo iyo kalgacala. وعبد الرحمن أحمد لول تلفيشك عالمي جاي كالسان لاصعانود.